qaaday baab la bilin qaystay alaabtii noo taalay xafiisadii marka amisom oo 14 sano joogta haday hadda baxdo alaabtay ka tagto waa la bilin qaysanay buu yiri taa waa runtii wuxuu yiri xasan sheekh maxmuud waxba ma qaban karo yiri nimankan shabaabka lama dagaalami karo waa runtii dagaalku waa kan hadda lagu fashilmay xamse cabdi bare haddii la tuuro wuxuu yiri xasan sheekh maxamuud isagana kama dambaynayo yiri dhibaato ku samayn karaa qodobkaasna waa runtiis xaqiiqo taagan waay waay xuseen caydiid wuxuu tilmaamay in ma arkayse sagaal xildhibaan in ay ku leeyihiin ciisaha dowladda federaalka soomaaliyeed sagaalkaas xildhibaanna ismaaciil cumar geelle markii carta uu u raray shirka 4.5 cigaal uu keenay uu ka faa'iidaystay inuu ku soo darsaday yacnii ciise sagaal xildhibaan sababta ay ku yeesheen bilowgeeda in dowladdii ku meel gaarka oo 4.5 geelle uu dhisaayay in ay ka timaaday uu sheegay wuxuu isweydiiyey jufooyinka dirta ah sagaal xildhibaan macnihii way ku yaryihiin jufale macnihii marka deegaanka soomaalida la fiiriyo laakiin wuxuu yidhi geelle ayaa ku darsaday iyagayna u shaqeeyaan isagana soo qorta uu yidhi qodobkaasi been kuma uusan sheegin waaya xuseen caydiid wuxuu yidhi tuuta anaa keena dalka soomaaliya ciidamada waa beentii waa faanka habargidir waxba kama jiraan waay xuseen caydiid wuxuu tilmaamay taliyo shub haddii nin shabaab ah xabsiga uu ku haayo lacag uu ka qaadanayo si loo sii daayo ninka ugu horreeya ogaanayaan ahayuu yidhi waa runtii wuu ogaan karaa hadday dhacdo wuxuu ku ogaan karaa taliyo shub ninka ku-xigeenkiisi ah asluubta ninka ku xiga ilmahabreed waa xuseen caydiid ninku waa dudubli laakiin hooyadiisu waa cayr ilmahabreed waay xuseen caydiid wuxuu yidhi annagu curadkeennu waa murusaday haddaan hawiyo nahay hiraab haddii la yimaadana waxaan u dhiibannay mudulood abgaal habargidir haddii ay noqotana waxaa curad noo ah cayr habar eji ayaa ma arkayse macnihii noo ah waa runtii waa indhac abduu leeyay weliba taa waa runtii wuxuu leeyahay siyaasadda habargidir waxaa hogaamisaa nimanka la yidhaahdo sacad bax qumisuu dhahay isaga saleebaan iyo sacad uu ula jeedaa laakiin sacad xasan sheekh waxaa meesha ku hayay sacad waa runtii ma jaraa hadda habargidir aa u haysa xuseen caydiid wuxuu yidhi ma arkayse villa soomaaliya anaa dhisay uu yidhi taa waa bentis villa soomaaliya isaga ma dhisin laakiin hal mid waa runtii anigu 96 aan imaaday uu yidhi waa aabbihiis marka reer hilowle suuq boocle ay ku dileen waxaa la weydiiyey laakiin 91 ilaa iyo 96 oo lama bilqaysanin haabay ka dhigan tahay jawaabtiis laakiin wuxuu caddaynayaa inay burbursanayd waay xuseen caydiid wuxuu leeyahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayuu xasan sheekh rabaa inuu doorasho ku galo waa runtii saasuu rabaa laakiin ma shaqaynaysuu leeyahy waayo annagu waxaan nahay baarlamentary haddii madaxweynaha uu dego rais macnihii haddii sidaan laysu qabsado ra-iisul wasaaraha meesha joogaayo waa runtii saas geediyay dhacday waqtigiis maxamed cabdillaahi farmaajo daraad sidaas oo kale yahay laakiin uu caqli badan farmaajo gacmuhu ka xiray rooble marka isku soo wada duub waxaan rabaa marka inaan ma la koobi karo yacni xuseen caydiid laxmadiisii marka aada u fiirsatid dadka beenay macnihii ninkan inuu waalan yahay umalayaan ama macnihii ninkan waxyaaba been ah wuu sheegaa
لكن waxa uu ka hadlaayo boqolkiiba 80 iyo 90 xaqiiq waa laakiin dadka waxay u baahan yihiin in ay fariistaan qalin e-book ay qaataan ay quraan wuxuu dhahay waxa uu dhahay boqolkiiba 90 taariikh la soo maray oo runo waa ninkan oo kalena siyaasi Soomaaliyeed macnaheedu hadda sida uu hadlaa lama helo to be honest yani ninkan waxbu og yahay ama waali ha ka keento majnuunimo ama kascada u sameeyo ama qar iska xornimaha ka ahaato waxaan ku sheegayaa macnaheedu siyaasi Soomaaliyeed sida Hussein Caydiid uu og yahay ummada Soomaaliye intuu soo hor fariisto siraha sidaan ugu fashilinaay wuu yaryahay ama hawalnaado ama hafayoobaado waxaan ka fahmi kartaa habar giirtaad waxay leeyihiin war sacad ninka nin naga xirta male miya bikaas waxay dhanoo fashilinaya wax naga qabsada oo naga xirta male miya war ninkan wax aamusiya male miya bikaas wuxuu ku dhufanaa xaqiiqooyin la dafaray wuxuu ku yiri wacaysle waxaa macnaha abgaal wacaysle ugu siyaasad kulul waa runtii bood iyo waa taqaana shador madaxtooyo ahaa buu ku yiri boqor u ahaa waa runtii macalin dib laawa ee bakargaab ma jeerteenka markii dhulkaas ay ka talinayeen mudug iyo mudugaa la isku dhigi jiray sanyada cidda u qaadi jirtay oo talyaaniga la shaqaysanaya iyo ma jeerteenka wacaysle shador u ahaa weesii faray iyo ilaahay hadda ilaahay hadda iyaga ka muuqda beentii maahan marka xaqiiqooyinkan uu taabanayo dadka qaarkii ma ogola waxay ku dhahayaan ninkan ma warwuuna wuu waashaye noo xira aa lagu dhahaa ninkan hadduu waashay wuu waashay laakiin yacni in uu waxaan sheega lama ogola wuxuu ku yiri shabaabka reer galbeeda abuuray annaga in ciidan noo yihiin ku dhahay shabaabku waa SNA in la baabiyana ma ogolin wuu ku sheegay isaga wariyaha ilaahay yaqaan may naga aamusmun yaa naga aamusiya ay ka taaganta dadku ka dhashay warkan wuu waashay shib ma dhahayhe marka haddii siyaasiyiinta oo dhan Hussein Caydiid sida uu hadlaayo oo kale hadday intay meel soo istaagaan sidaan ay sir u warami lahaayeen way ficnaan lahaayeen waxyaabahan hadda uu sheegayo waxyaaba ka mid ah horaan idin kugu sheegay ani xataa waa waalan tahay cuqdada qabta ayaa la dhihi jiray moogta nafsadaydii waa la dhihi jiray laakiin soomaalidu runta ma rabto ninkan hadduu waala yahayna waalidii run baa ku dhex jirta ninkan haddii kascado u samaynayana waqtigayga waan soo qaatay waan fashilinayaa waay ninkan sarkaal Maraykan uu ahaa ciidamada kaydku ahaa isagaaba kuu sheegayaba haye hadda wuxuu ku yiri Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka inuu damul jadiid u wato waa loo diiday waa runtii isaga saasuu ku dhahay maogta Xasan inuu Imaaraadka keliga noo ima waalay warkeena bas ayeele qof adiga kula saaxiiba protocol ma noo soo wadanaysid annaga shaqaale waa inaa noo ahaataa sidaan ku annaga sidii ma arkaysay macnihii kabaliyeeri oo kale dalabkan kuu dirsana waa inaa noo keentaa maya saddexeeye duwe e kambaanyi tre e folla laba waa wehel saddexna waa ilfuur ma rabna saasaa la dhahay ku yiri isaga moogta waana runtii hadde waa xaqiiqo waa hadda taagan lama dhihi karo waali lama dhihi karo macnihii iska yeelyeel this is reality Xasan Imaaraad keliga imow baa la yidhi hal qof oo damuljidida kuma soo raaci karaa la yidhi maca sirdoon kulli sirdoonada sirdoonka Imaaraadka ugu sareeya la kulmay waxaa lagu yiri haye madaxweynaha la kulmay sidaasaan wax u rabnaa ma noo yeelaysaa haddaadan yeelayna cadeen